kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah dhaqdhaqaaqyo iska soo horjooda oo ka soconayo magaalada la saacanood duleedkeeda gudka goojacade oo rasaas laga maqlayo iyo ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo oo adkeeyay difaacyada ay ku jiraan abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconayo magaalada la saacanood iyo jamaahiirta SSC qaatumo oo keenay magaalada dhiig ay ugu talagaleen in lagu badbaadiyo shacabka laascaanood xilli loo diyaar garoobayo dagaal culus oo looga saarayo guud ahaan Soomaaliland ciidamadeeda meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada SSC qaatumo beesha fiqishini oo beeniyay in Daa'uud Cashuur Warsame uu yahay garaadka guud ee beesha fiqishini sidoo kale war culus ka soo saaray halganka SSC qaatumo qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal duleedka magaalada Laascaanood aagga goojacade ayaa rasaas culus laga maqlayaa halkaasii oo isku horfadhiyaan ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa lagu soo waramayaa inay rasaas ka soo ridayaan gudka ay ku xayiraan yihiin ee goojacade iyadoo sidoo kale halkaasii ay ku hareereysan yihiin ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo rasaastan la maqlayo iyo madaafiic ku soo dhacayso mararka qaar duleedka magaalada Laascaanood ayaa ku soo aadeysa iyadoo ciidamada Soomaaliland ay ku fashilmeen weerar dhowr jiho ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ayaana waxay ku hortageen oo gadaal ay u riixeen ciidanka Soomaaliland iyadoo ciidamada maamulka Soomaaliland ay damacsanaayeen inay gudaha u soo galaan oo xoog ay ku qabsadaan xarunta gobolka Sool hase yeeshee ciidanka xaq u dirirka oo ka feejignaa weerarada ciidanka Soomaaliland ayaa ka hortagay dhammaan weerarkaasi afarta jiha ahaa oo ay soo qaadeen dhanka kale magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay ee dagaal ka dhana ciidamada Soomaaliland waxaana jamaahiirta SSC qaatumo ay bilaabeen in ay soo shubaan dhiig loogu talagalay in lagu badbaadiyo shacabka Laascaanood jamaahiirta SSC qaatumo ayaana waxa ay soo ururiyeen dhiig kala duwan oo loogu talagalay badbaadinta shacabka Laascaanood ee u taagan halganka SSC qaatumo dhalinyarada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dadaalkaasi ay sii wadi doonaan waxana sidoo kale ay ku booriyeen dhammaan shacabka SSC qaatumo in ay sii wadaan dadaalkooda lagu taageerayo halganka SSC qaatumo si gaar ah waxay ugu booriyeen in la garab istaago ciidanka xaq u dirirka ee ku sugan jiido hore ee dagaalka anoo afka jamaahiirta ku hadlaya afayeenka jamaahiirta gobolada SSC gaar ahaan gobolka Sool haddada waxaan ka soo galay gobolka Cayn iyo degmada Hoosimaada aan qabannay waxay tahay waxaan raadinay waxaan soo diyaarinaynaa dhigaggii kaydka ah ee waxa weeye ciidamada difaaca waxa weeye SSC aan ugu talagalay inaanay mar walba waxa weeye wixii soo gaadha ay dhiig u baahan waxa weeye gobolka maadaama waxa weeye xaalad dagaal ay ka taagan tahay waxaan ka soo qabannay hawlo shaqo oo kala gedisan runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin aanu u bogaadinayaa dhammaan hawlgallada ayeen hawlwadanada caafimaadka barasaabka gobolka Cayn maayirka isbitaalada kala duwan ee Buhoole aad baan ugu mahadcelinayaa hawlo fiican oo mugi misaal leena garab istaageen aad baan ugu mahadcelinaynaa waa nabad tagnay magaalada Laascaanood baan tagnay haddana asaanu tagnay magaalada Laascaanood hawshii iyo xogey dhigay iyo halaabtii waan qaybinay aad baan idinku bogaadinaynaa bara saabaad baan ku mahadcelinayaa insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa ee halgan baa lagu jiraa waxa weeye waddanka waxa weeye waa la cilib laga cilib tirayaa dadka duulaanka ee insha Allahu intan hawsha ku guda jirnaa waxaan rabnaa inaan iskaashano wax loo yaqaan waxa weeyaan meel ka soo wada jeesano gacmaha isqabsano mid mid xun oo waxa weeyaan naga xumaadana dib ugu noqon mayno waxa weeyaan siina deen mayna gacantayna ku qabanaa qaad toban oo taagan oo safar ka soo galay kooxdii u dirnay jamaahiirta u dirtay gobolada gobolka Saaxiib gobolka Leecayn shay u soo urursay dhiig wal nuciisi kala duwan si loogu shubo dadka ku dhaawacma dagaalada hadday tahay kuwa madaafiicda dadka shacabka la dhacaya guryahooda jooga iyo hadday noqoto xataa kuwa furinta ku dhaawacma intaa kadib horta awal hore marku horeysa waxaan u hambalyeynayaa oo anagoo jamaahiirta halkan uga hambalyeynana oo gudoomiyaha afayaan iyo dhalinyaro iyo askas uga hambalyeynayaan gudoomiyaha gobolka Cayn iyo shacabkeeda waxaan xoogaa fiican u hambalyeynaynaa oo caafimaadka intaa kadib waxaan ka codsanaynaa
ومستغفر الله وحن كلا واحد بلينا جاب كرير ودود كوا كابيد سيرا وعن معان ونكسر الرحمة له أي أقرب تجنا يحل قد يقولون تا حل قد صعصك حل قد سكرسيتا يحل حتى أي ولكن غير كل دشاك صوب السيان غير مغل هكذا على جزء السيم وحنا وحن مركا وصا وحن بلينا تيم كلفت يسوع لنا بارك الله فيكم وقال شغال صوغه وطي سفك غير قصي يا بن الله بكم غرا وولد كسر كنت دالي يعني سوى قارسيان حلقوا كوها بولا ليغاس ان شاء الله عندك الله على السيو عاد ما يوجد عيننا وان وعوك يوجد عيننا باشا في قشني ايا سيادك اوغوهر يميد شيغا شادا او شيكتي داود عاشور ورسمي انو يهي قرادك قود اي باشا في قشني عقاشا يوح قرادك باشا في قشني او رباهين تاكولهاد لاي مغالدا قرارو ايانا بينيي ان داود عاشور ورسمي او يهي قرادك باشا سي وح قرادك باشا ايا شيغي ان داود وحبينك يهي باشا في قشني او ايسان دورينين ان باشا او كترسن يهي حاسي اشي اي كسو هر جودان شيغا شادا بانتا اه او شيغان ايو انو يهي قرادك باشا في قشني وح قرادك ايا وحا اي سعادو شيغان ان اسين كقود اي باشا او يهي مصطفى محمود او سيد اساقونا اي كامر قادان ايان سدو كلا وحا يعن باريين ارنكي كدعضي اري عدهي هل كاسي او لغو سو دوييي داود او شيغان ايو انو يهي جرات كأما اسين كباشا في قشني مدح دقامات كأري عدية كسو دوية داود او ايو اقون سرايين ان او يهي جرات كباشا ايا وحا يوغو باقين ان اي كتوبت كينان تلا بداسي اي قادين حدانو نهي بيلوين ترهير في قشني ادون كي عالم كي يا صومالي ملك سي چوكتبا آنو جارسينينا ان بحي شالي أري عدية كدعي وحلق حمادة ايهين oo aanu cambaareynayno dadka beelweynta reer fiqishini dhaqankiisi iyo masiirigiisi madax goostay waanu cambaareynayna aan xaqiiqiyan daawud waan reer fiqishini fiqishinimadiisa durimayno durimayno xigtinimadiisa durimayno balse damaaci khaldan ba galay oo uusan ma taqaanaayay runtii meel qurux badan uusan la marin waxaan kaloo cambaareynayna odayaasha dhaqanka ee qaarkood cuqaasha ahaayeen ee dhaqanka ku xadgudbay waxaan leenahay arinta ayada xaal iyo boolajis ka bixiya dhaqanku wax lagu safaado maaha wax guurguura maaha waa dhegdhege ma guuraano dhegageel ma guuro nin saaka in sadanadiisa la farfareeyo oo lagu mataqaanay gafa diyaar u ahi ma jiro oo lagu mataqaanay gafa diyaar u ahi ma jiro ragini odayaasha ahaa ee cuqaasha ahaa waad isgaranaysiin saxaafadaad ka muuqateen waad soo dhaweyseen waxay ahayd arintaasi arin aad iyo aad aadinkuna wax isugu yeesheen dhaqankii soomaaliyeed oo dhan aad ku gafteen ka bixiya idinkana waa idin cambaareynayna dadka kale ee shacabka ahaa ee la khalday iyadana waxaanu leenahay gefka aad samayseen uga soo hoyda ummadda soomaaliyeed iyo beelweynta reer fiqishini waxaanu halkan ka cadaynayna waan cadaynba u baahnayn caalamku waa ogaa suldaan mustafa sidii loo doortay waxaan u malaynayaa isin sidaa loo doortay wuu yara adduunka la isaga yimid karaamadii iyo ilhaamadii iyo sharaftii adduunka iyo ummadda soomaaliyeed buu wataa isagaa isim noo ah isagaa hoggaan noo ah isagaa dhaqankayagiiya sagaara laba tunoo la kala qalan ma leh dhaqan kale oo aanu arinta mataqaanaa u daba fadhinahay ma jirto dhaqan kale aanu doorannay ma jirto waxaan leenahay ninowna taasi aysan rajo ku gelin ninowna taa mataqaanaayay ha u arkin yaayira ha u arkin mustafa waa suldaan soomaaliyeed waa isim isimada soomaaliyeed ka mida taa waxba ku soo celin mayn waxaan leeyahay beesha reer fiqishin meel kastay joogtaba shirkan aanu qarar ku qabannay ah meel kasta aad joogtaan dal iyo dibadba ka qabta ku cambaareeya arrinkaas xadgudubka ee aan hore inoo soo marin oo aan mataqaanaayay dibna aynaan mataqaanaayay arrintaasi aynaan u filayn oo u malayn maayo nin dambe arrintaa hunguraynayahay inuusan jirin waayo sababtoo ah sunnada xumi ha laga leexdaanu leenahay waa sunno xun oo aan maanta ina dhaqin waxaan leenahay beelweynta reer fiqishini meel kastaa joogtaanba cabaareeya ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan isim kaloona matalaa jirin
aan halkan isugu nimo waxa weeyaan arinta shalayta ka dhacday arcadeeyo oo rag beesha ah ay soo abaabuleen oo been abuurka aha in looga hadlo arintaas maartay baan ku furanayna oo ajanduhu yahay alla wuxuu leeyahay yaladeena aamano ku ilaahay nabi rumeyay oo itaqullah allah laga cabsado leeyahay ilaahay laga cabsado itaqullah وقولوا قولا سديدا توسن او لا اله الا الله محمد رسول الله اكو قولا يا وحي لمده قولوا قولا سيدي يصلح لكم الهي وحو هاجينيا او ايدين وناجينيا اعمالكم وعمليالكينا الهي وناجينيا او بركينيا او هاجينيا عملك اللي تمادين او دنبه وحد يليسين قول وناكسن او سديدا كو قولا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنبيالكينا إلهي ودافيا وذنبيالكينا إلهي ودافيا وإذ كتر ترى يا عداد إلهي متقى أن يقول ونكسر مصلحاتك هذا الشيء وين لا أنا هاي رأفق الشني اسم بولي يا هاي إلا ما اسم ملي سلطان مصطفى محمود أو سيد با اسمه وحنا لغو دورتي على عدائي أدون كنا وغلو مدورنا واسكو قتمي من كاسا اسمه غير فقشني لما أنتي وحلاه اسم كلا أوشرة أما نمتلا أما أفكار يقوى هلا ما تشرو ما نشرو اسم كلا وحلاه رجع على عدا يشارك هلا نينا عدي بدورا ودي هريرك الراعي الأفكار اللي جيهم اسمك لما يعني اسم كان دورتين على عدي الودور تدا سلطان مصطفى محمود أو سيد بوها من كان لما يلا نكون دورنا لو إنه سوى فعني مشرين إن هذا كان سوكر الجشانة وعادي عادي وعندك تهي وحفي عن معها إيش خير في قشني اسم وحيلة هي سلطان مصطفى محمود أو سيد اسم كلا أولا بعد ملي منا دوران رجع نينكا قرب تشوك تكمي دا شعب كبيشة كمي دا سوق البيئة ديگان كالي عدية كينا يلوا اسم حكان نقودين حكان التوبات كينين اسنب الشديس حكان بيد نقودو قفتالوية وبيشة خير فغشيني با لغو قفي تلي يدبت بس سلطان محمود أو سيد با لغو دورتي إلى ميل كست أو سوماليا قبل هذا أي دكتو علينا سيدري جهرب الشيعي أنت أرد عديك على الصحافة ده داود عاشور وكل شيعي يقرأ تقول إيرف قشني إن أي بنت هاي أو كوب بين أبورتي أو أنا لدورن أو يا شخص إيرف قشني كم ده بانو عديني إن إني دمبابين هو الله صعدا يقرب تاعن ee ka hadlayay oo ay madax goosteen beesha reer fakhshin beelweynta reer fakhshin oo aanay raali lagaga ahayn oo beeshu ay isim leedahay oo isimkaasi uu yahay isim Soomaaliyeed magaciisan leeyahay Mustafa Maxamuud Awseed oo lagu doortay degmada Arcade ee gobolka Sool 2016kii ee kaasa u ah isin isaga Sultaano ah isagaa nimtela waxa meesha ka hadlayna way dambabeen ku raacsanahay intii iga horeysay intay tidi baan ku raacsanahay waa siday u yiraahdeen waxaan ku darayaa aan shanta Soomaaliya markii la doortay shanta gobol ee Soomaaliya ee ay Soomaali ku nahay أما حر هايهين أما مستعمر هايسته ميل أن لغا إمن قل لغا اعترافين وعن شبكي سحادر لغو هيني مدفتو تا إني سيدات تاي وهي شوقي با مرخاتي كا وحنو قد بنا ورطو قفك هدي ودمعو إنو يسو حمان اسكسا ما يساق أفكي سنالي محان كو إلا هتاي عقلي سنالي وحان سنو عبدين هذا الله هالكا كبحي iya magacyada laga sheegay in meel xun mareen meel ay xun inay mareen bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad wa han salaamaya ummada soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh inta ka badi
waxaan codkayga ku bilaabayaa arinta iyada ee halkan odayaashii iga horreeyay ay kasoo kaga hadleen sida ay uga hadleen weeyi sida ay uga hadleen weeyi anigu wax cida oo aan eedaynayo amaan cambaar gooni ah ku dhufanayaa ma jirto ha yeeshee arrintaa iyada beeshu suldaan bay lahayd ummadda soomaaliyeed oo dhan baa ogeyd suldaan kale iyo garaad kale midnaba ma jirow kii haatan magac la soo baxaana wax u suuro gelaya ma ay ahaa allaahi salallaahu calayhi wasalam halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda kala duwan dhallinyarada cuqaasha odayaasha nin garboodka dhammaan inta afka reer fukushiini ku hadasha dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan leeyahay arrintii halkaa shalay ka dhacday ee ahayd arcadeeya ka dhacday waxaan leeyahay dadka sameeyadow ka soo laabta suldaan waa mustafe maxamuud awseed ummadda oo dhan baa dooratay reer fukushiini oo dhan baa doortay dadkoo dhan way yaqaaniin waxaan leeyahay dadkaa shalay gafka geystayow ilmaadarayaalow ka soo noqda waxaan salaamayaa bulshada soomaali weynta qararo iskugu timi fiqishini iyo dhulbahantaba iyo ummadda kale taageersan waxa weeye annaga suldaanka iyagu waa mustafe maxamuud awseed suldaanka beesha fiqishini ama soomaaliyeedba waxaana matala mustafe maxamuud awseed haddaanu nahay beesha reer fiqishini oo aanu doorano ku caanashubnay nin kalena nama matalo noomana aha suldaan noomana aha garaad waxaana matala mustafe maxamuud awseed ninkii kale xumaynaya iyo ninkii kale ee guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen haddii aad ku cusub tahay fadlan channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin